يا لا قومي من نفوس عانقت درب السفال رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال يا لا قومي من نفوس عانقت درب السفال رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال وساقت سما نقيعا طاف فتكا بالرجال جيلنا أضحى أسيرا لوحوش لا تبالي كم تعاطى من حشيش ولإفيون تصالي. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلمة أن شعلها إن شاء الله تعالى إنان وحير واختي قابا كيرا هذا وكلمة عنوان كيدو يهي صلاح هذه الأمة في صلاح أخلاقها. ومدن هجاج جيدو وأخلاق ذو إني هجاجته وحلقوا ذا أمدا نبي محمد صلوات ربي والسلام عليه أما أمدا مسلم كأ إني هجاجته وحالده ذو هجاجان والدنيا ذو هجاجته وآخرة ذو هجاجته oo ay nabadgelyo helaan oo dhibaatooyinka adduunyadu ay ka fududaadaan. taasi waxay ku xidhan tahay kolba akhlaaqdoodu siday u hagaagto. nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka mid ahaa walaalayaal waxyaabihii allah tabaaraka wa tacaala uu la soo diray u soo dhiibay. waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in mabda' akhlaaqda iyo qiyamka akhlaaqda dhaqamada wanaagsan ee akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsan inuu dhammaystiro wixii ka dhimanaa dadkii markaa jiray. wixii ay haysteen mooyaane wixii ka dhimanaa inuu dhammaystiro waxay ka mid tahay arrimaha waaweyn ee nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi loo soo diray lanana soo diray. macnaha waxaa tilmaamaya xadiidka abu hurayra ee nabigu yidhi sal alla alay wasalam inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq. waxaa uun la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda mideeda wanaagsan. xadiidkaasi waxaa soo saaray alimaamu xaakim والبيهقي في الشعب. شيخ الباني عليه رحمة الله وصحيحنا يا معناها وفايدين يا وحوي وحل إيسو دريبا اللي إيسو ديبي إن أن إنسو قارسيبا وأن أخلاق ذا إن أن لما يستره. بمعنى ضدك واقع تشري النبي صلوات ربي وسلام عليه ويمد أما وكل حنولا dacwadana ka dhex bilaabay islaamka ka hor intaynan islaamin ama intaan nabigaba la soo dirin sallallahu alayhi wasallam akhlaaqda wax ka mid ay haysteen iyagoo gaalo ah
haddana wuxuun akhlaaqda ka mida way haysteen nebiga marka waxaa loo soo diray sal alla alay wasalam inuu akhlaaqdaas dhammaystiro oo wixii ka dhiman uu dhammaystiro mahaamtii ra'iisiga ahayd ee nebiga sal alla alay wasalam loo soo diray bay ka mid ahay sidaas daraaddeed ayaa mabda'a akhlaaqda la yidhaahdo shareecada rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga jiraa meel aada u muhim ah sababtuna waxa weeye ummaduhu sidoodaba waa un akhlaaq intay akhlaaqdoodu jirtana ummaddu way jiri hadday akhlaaq ahaan u dhimatana ummaddaasi waa ku daysi inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fa in humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu ummadi waa uun akhlaaq ummadaha iyo mujtamacaadku waa uun akhlaaq hadday akhlaaqdoodu tagtana iyagiina waa tageen ilaahay sunankiisa kowniga waxaa ka mid ah ummaddu hadday akhlaaq ahaan u fasaado inaynan istaahilin inay dhulka sii joogto xadaaradoodiiyo horumarkoodiiyo waxay leeyihiin oo dhanna in ilaahay baabi'iyo sunno ilaahay tabaaraka wa tacaala weeye nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh mabda'a isaga ah oo lala soo diray meelo badan bay ka muuqataa ahmiyadda ay akhlaaqdu leedahay ilaa gaaladu iyo dadkii waagaa joogay iyo adduunkii waagaa dhisnaa uu ku caanbaxay nebiga sal alla alay wasalam dacwadiisu ay ku caanbaxday inay tahay addacwa ila alakhlaaq addacwa ila alakhlaaqi alfaadila in dadka iyo khalqiga loogu yeedho loogu baaqo akhlaaqda wanaagsan arrinta nebi moxamed sal alla alay wasalam lagu bartay iyo dacwadiisu taasay ahayd laba qiso ama saddex qiso oo masaladaa ku saabsan haddaynu soo qaadanno qisada koowaadi waa qisadii ninkii la dhihi jiray hiriql boqorkii imbaraatoriyadii ruum boqorkaasi wuxuu ahaa ee awoodaha waagaa ka jira caalamka iyo dowladaha ka jira kuwa ugu xoog badan buu boqor u ahaa waxaa dhacday marka xilligii nebigu sal alla alay wasalam maka dacwadiisu ka bilaabatay kadibna intuu ka hijrooday oo dhulkii joogi kari waayey uu madiine u hijrooday sal alla alay wasalam oo intay dagaalameen reerkii uu ka dhashay ee reer quraysheed wakhti la dagaalamayay ayaa sanadkii lixaad waxaa dhacay heshiiska magaciisa loo yaqaano ama ku caanbaxay heshiiskii xudaybiya ee nebiga iyo quraysh dhex maray in xabad joojin 10 sano ah la sameeyo dagaalka la joojiyo 10 sano muxuu ahay heshiiska lagu jiro dadku isdhex maraan oo la isdhex galo wahaakada heshiiskaad garanaysaan qodobadiisii ayaa nebiga sallallahu alayhi wasallam iyo quraysh dhex maray xilligaa isaga ah ayaa dad ganacsato ah oo reer quraysheed odayaasheedii ka mid ah ayaa waxay tageen mamlakadii ama imbaraatoriyadii ruum bay tageen iyagoo ganacsi u socda shaam bay tageen waana dhulkay ka soo ganacsan jireen meeshaasi ninkii ka talin jiray oo hiriqle la dhihi jiray ee boqorka ahaa oo warku gaadhay oo sheekadu gaadhay nin baa ka soo baxay jasiiratul carab ninkaasina nebinimuu sheeganayaa dadka waxbuu ugu yeedhayaa warkaasaa gaadhay isagoo warkaa haya ayaa waxaa u tagtay waraaq nebigu uu diray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo uu leeyahay ilaahay ka baq oo islaam waad nabadgeliye oo dadkan muxuu ahaayey ku raacsan mas-uuliyaddoodiiyo xilkooda yacni wax weeyaan ha ku cadaabgelin haddii aad hagaagi weydo ood iimaankaiyo khayrka qaadan weydana dadkaa beeralayda ee ku raacsan dembigooda adaa qaadi doona aslim taslam waraaqdii iyada ahayd markay u tagtay hiriqle ayuu wuxuu yidhi hala ii raadiyo wax jasiiratul carab ka yimid oo ninkaasi meeshuu ku dhashay ka soo jeeda
oo bal waddanka joogaha la ii raadiyo abu sufyaan nin la yidhaahdo oy nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi qaraabo ahaayeen xagga dhalashada iyo rag kaleeto oo ganacsataa oo waddankii joogaa lasoo helay hiriqlaa la hor keenay turjumaan buu u yeedhay u ka afceliya ninkii la dhihi jiray abu sufyaan raggii la socday gadaal buu ka fadhiisiiyey wuxuu yidhi hadduu been ii sheego beeniya oo waxaad tidhaahdaan waa beenaale su-aaluu marka ku bilaabay ku saabsan ninkaa meeshaa ka soo baxay ee nebinimada sheeganaya inuu su-aale ka weydiiyo waa rasuulkeenne salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka mid ahaa su-aalihii u weydiiyey waxaan ku weydiiyey buu yidhi famaadaa ya'murukum buu yidhi war ninkani horta muxuu idin amrayaa muxuu idin sheegayaa muxuu idin farayaa markaasaa abuu sufyaan wuxuu yidhi wuxuu leeyahay oo dadka ugu baaqaya oo noo sheegaya ucbudullaha waxdah walaa tushrikuu bihi shay-an alla keligii caabuda cibaadadiisana cid kale ha la wadaajinina watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum aabbayaashiin waxay dhihi jireen iyo waxyaabahaad ka soo gaadheen iyo shirkiyaadkiiyo wixii aad arki jirteenna ka taga waya'murunaa biالsalaax waalsidqi waalcafaafi waasila waxaa kaloo uuna amrayaa salaad buuna amrayaa wuxuuna amrayaa runta ayuuna amrayaa wuxuuna amrayaa dhowrsoonaanta wuxuuna amrayaa qaraabada oo la xidhiidhiyo yacni waxa weye runta iyo dhowrsoonaanta iyo qaraabo xidhiidhinta iyo tawxiidka iyo salaada waxyaabahanuuna faraya su-aal kaluu weydiiyo wuxuu ku yidhi hal kuntum tattahimuunahu bilkadibi qabla an yaquula maa qaal intuusan hadalkan hadda uu la yimid uusan la imaan oo uusan nebinimo sheeganin ka hor wax beena ma ku tuhmi jirteen haa ma kaga shakisnaydeen been inuu sheego abuu sufyaan wuxuu yidhi maya intuusan nebinimo sheeganin wax beena laguma haynin nin been sheegana laguma aqoonin su-aal kaluu weydiiyey wuxuu ku yidhi hal yaqdir waa idinka la dagaalamay heshiisyana la galay mucaamalaad idin dhex mareen ballanta ma ka baxaa markuu ballan galo ballanta ma ka baxaa maya buu yidhi wax ballanka baxa kuma hayno isaga iyo nidaamkiisa iyo dowladdiisaba waa nidaam waa wixii laysku ogyahay way ilaaliyaan hiriqle su-aalahaasi kuwa ay ka mid yihiin markuu weydiiyey abuu sufyaanna uu ka jawaabay waxa uu ku yidhi fa in kaana maa taquuluhu xaqan fasayamliku mawdica qadamaya haatayn buu yidhi nin yahow sidaa aad wax u sheegtay hadday wax u jiraan oo ninkaasi waxa aad ka sheegayso saa hadduu u jiro meesha labada lugood aan ku hayo wuu qabsan doonaa buu yidhi yacni waxa weeyaan mamlakadayda iyo dowladdayda isagaa la wareegi doona haddii waxa aad ka sheegayso uu ruyi oo maxay ah yacni waxa weye tawxiid iyo ilaahay oo lagu xidhnaadiyo salaad iyo akhlaaq wanaagsan iyo run iyo dhowr soonaan iyo qaraabo xidhiidhin iyo akhlaaq wanaagsan arrimaha aad ka sheegaysay iyo been la-aan iyo ballanka bax la-aan waxyaabaha aad sheegaysa hadday dhab tahay ninkaasi dhulka waa qabsan doonaa buu yidhi sidii bay u dhacdayoo hiriqla siduu u sheegay bay noqotay meeshaa waxaa ka muuqata nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xataa gaalada diidan ee la dagaalamaysa iyo kuwa ka soo horjeeda iyo kuwa ka fog iyo kuwa u dhowba waxay u qirsanaayeen inuu dadka ugu baaqayo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan dacwada iyo risaalada iyo mesajka uu xambaarsan yahayna inuu sidaa yahay dhacdo kalena waxay ahayd iyo mithaalka labaad ninkii la dhihi saxaabada nebiga sal alla alay wasalam sidaad garanaysaanba markii ay dacwada qaateen oo diinta qaateen oo dhaqankii tolkood iyo waxyaalahay soo gaadheen ay ka tageen arrintaasi waxay keentay cadaadis aad u fara badan magaaladii maka la dhihi jiray in lagu cadaadiyo in qaar ka mida la garaaco in qaar ka mida la jidh dilo in qaar ka mida la laayo in qaar ka mida la xidho dhib oo dhan baa la mariyey
dhibkii markay u adkaysan waayeen oo aad u rafaadeen ayaa waxaa loo idmay oo nebigu sallallahu alayhi wasallam u fasaxay inay dhulkan isaga tagaan oo ay u hijroodaan dhulka la yidhaahdo ardul xabasha dhulka muxuu ahaay xabashada la dhihi jiray haddana Ethiopia iyo Eritrea iyo dhulkan kadaata dhulka inay u hijroodaan buu nebigu amray sallallahu alayhi wasallam meesha iska aada maxaa yeelay waxaa jooga oo ka taliya nin boqor ah oo agtiisa aan dadka lagu dulmiyin meesha aada oo ilaahay ku caabuda saxaabadii nebigu sallallahu alayhi wasallam iyagoo kooxay meesha yimaadeen markay meesha yimaadeenna wax dhiba mayna kala kulmin laakiin Quraysh oo reerkay ka dhasheen ah ayay arrintii la qumanaan weyday wiilashii meeshan ka cararay inay dhul kaloo aamina helaan oo berri dhici karto inay ku soo rogaal celiyaan oo dib u soo weeraraan meeshay tageen waa inaan kaga daba tagno laba nin odayaashii reer Quraysheeda la israaciyay waxaa la yidhi ha laga daba tago wiilasha ha la soo gacan geliyo haddii la gacan gelin kari waayo oo la soo qaban waayana ninka ay u tageen ee boqorka ah ganacsi baa inaga dhaxeeyo xidhiidh baa inaga dhaxeeyo waynu naqaanaaye ha lagu diro si uu meeshiisa uga saaro wiilashaasiyana meesha joogin labadii nin meeshii bay tageen Najaashi oo boqorkii xabashida ah bay u tageen waxay yidhaahdeen wiilasha naga soo cararay ee naga soo fallaagoobay diintii aabbayaashood iyo awowyadoodna khilaafay iyo dhaqankoodii adiga hadday ku yimaadeenna taadii aan soo gelin oo midaad adigu haysatay iyo kristiyaankii aan kristankii soo gelin wiilasha iyagaa baan rabnaa inaad noo celiso oo dhulkanagii iyo ehelkoodii iyo awowyadood u soo celiso ayagaa yaa kaaga aqoon roon ayagaana muxuu ahaay cid walba uga naxariis badan wiilasha noo soo celi Najaashi sidii nebigu ku sheegay buu ahaaye nin boqoroo caadila buu ahaa agtiisana dadka aan lagu dulmiyin wuxuu u yeedhay culimadii kaniisadda nin kastoo wax garanayay muqarrabiintii isaga ka ag dhowaa wixii oo dhan buu soo shiriyey meel buu isugu keenay nimankii saxaabadana waa u yeedhay oo meeshii baa la keenay markaasuu su'aashan weydiiyey wuxuu ku yidhi maa haada aladii يعني فارقتم فيه قومكم ولم تدخلوا ديني ولا دين أحد من هذه الأمم بير maxaa idinku dhacay oo diintii aabbayaashiin iyo awiyadiin aad uga tagteen haddaad meeshan timaadeenna taydii aad u soo geli weydeen xuya waxaad wadataan waa su'aal yani waxaa weydiinaya Najaashi saxaabadii soo cararay buu weydiinaya markaasaa waxaa jawaabay Jacfar ibn Abi Talib رضي الله تعالى عنه وأرضاه النبي إن ذركي أيا مركا أجواب وحر أيها الملك بقركو نكن بقركو أهو كنا قوما أهل جاهلية نعبد الأصنام ونأكل الميت وحانو أهين دد جاهل نما إساقنا ولو جاهلية أو الدين لآنا وحانو عابد جرنا سنمياش يردغحياش بختقر وانعوني جرني سيدو كلا muxuu ahay wana'ti alfawaaxisha wa naqtacu alarxaam wax kastoo xun oo fool xunna waanu la imaan jirnay qaraabadannadana waanu goyn jirnay wa nusii'u aljiwaar deriskana iyo derisnimadana waanu xumayn jirnay ya'kulu alqawiyu mina adaciif kaannaga xoogga badan ee awoodda leh ka tabarta daran buu cuni jiray oo uu ku istaagi jiro dulmin jiray fa kunnaa calaa daalika xataa bacatha allahu ilayna rasuula sidaasuu xaalkanagu ahaa ilaa ilaahay rasuul noo soo diray buuhi nacrifu nasabahu wa sidqahu wa amaanatahu wa cafaafahu buuhi waa nin aanu naqaanaa dhalashadiisa waxaanu naqaanaa runtiisa waxaanu naqaanaa ammaanadiisa waxaanu naqaanaa dhowrsoonaantiisa dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa ninaanu naqaanu ahaa naguma cusbayn rasuulkaasuu alla noo soo diray tabaaraka wa tacaala fadacaanaa ila allah linuwaxidahu wa nacbudah ونخلع ما كنا نعبد نحن وآباؤنا من دونه من الحجارة والأوثان مركو نوي منا وحو نوغو باقي ونوغو ياري إلهي إنان كلي الله وان كلي عابدنو وحي أنو عابودي جرني إيكالو أردنا أنجي آباياشنا وأن كسو غاني إنانو كتغنو أردغحيال إيا سنميالا تاسو نوغو ياري وحاكالو أنو أمري وأمرنا بصدق الحديث
وأداء الأمانة وصلة الرحم وحسن الجوار والكف عن المحارم والدماء ونهانا عن الفواحش وقول الزور وحاك الله أن أمري بوري إن أن شيكذا إيا هذا الكرونك الشيقنو وحونا أمري أمانة إن أن قدنو وحونا أمري قرابة إن أن حديرنو وحونا أمري درسك إن أن حمانكو سمينو وناكو سمينو وحونا أمري وحيالها محارمتي الله حرم إن أنو كتشوكسنو ديق الله دادينا إن أنو كتشوكسنو وحونا قربي دنوبتي فوشة حميد زينة إيا محوها هاي وحا نوعاسو كلا أبو نقربي هذا الكبينت أبو نقربي إيا زورك وحونا قربي أغونتا إيا روحة تبرتا دران حوليسا إن حوق لقوحنو وحونا قربي هوين إذا محسنات دعا إيه دورسون إيه عيبتا آن لهين إن عيب لو راديو oo zina iyo xumaan lagu sheego lagu gano ayuu naga reebay nabigaasi intaasoo dhan buu noo sheegay waxaasuu noola yimid waanu rumaynay waanu raacnay odayaashan tolkana ah waxay nagula dagaalameen waa kaa marka nabigaasi wuxuu noola yimid iyo mabduu noola yimid waa mabda akhlaaqa waa mabda run ah waa mabda dhowrsoonaan ah waa mabda qiyam ah waa mabda wax lagu doorsada aan lahayn markaan isgarab dhignay waxaanu haysan jirnay iyo waxa uu noola yimidna hadda waxa iska cadaatay wuxuu la yimid inuu ka fiican yahay wixii hore aanu haysanay sidaasaanu ku rumayno ku raacnay markaasuu najaashi alayhi rahmatullah gadaal dambe waa rumeeyay iimaan buuna ku dhintay saxa nabiguna sallallahu alayhi wasallam wuxuu ahaa ninka kaliya ee uu isagoon la joogin uu salaatul janaaza ku tukaday nabigu sallallahu alayhi wasallam waxa uu yiri kadibna ma haysaa wixii lagu soo dejiyay ninka aad sheegayso quraanka wixii lagu soo dejiyay wax kamida ma haysaa haabuu yiri markaasuu wuxuu ku dul akhriyay suurada la yiraahdo suuratu maryam oo ku saabsan waxyaalihii ay rumaysanaan iyo mabaadidii nasaarada iyo kristanka ka waramaysa nabiyullaahi ciisa calayhi wa ala nabiyina salatu wasalaam iyo hooyadii maryam iyo siduu ku dhashay iyo muxuu ahaa mabda'aasi ay ku khaldameen intiisa badan ka hadlaysa markuu aayaadkaasi iyo suuradda ku akhriyayna najaashi wuxuu yidhi ilaahay baan ku dhaartay midii aan horay u aqaanay nabi muuse lagu soo dejiyay waa tawraad iyo middan uu ninkani sheegahayo hal meel bay ka soo wada baxeen buu yidhi odayaashii labadii oday ee meesha yimidna wuxuu diray wax la'aan ayagiina wuxuu ku yidhi waddanka meesha doontaan kaga noolaada sidaa doontaan ugu cibaadaysta agtiina wax mari kara iyo wax idiin soo dhawaan kara ma jiro macnaha iyo ujeedadan leeyahay waxa weeye jacfar ibn abi taalib saxaabiga jaliilka ah markuu nabiga sallallahu alayhi wasallam sharxayay risaaladiisa muxuu adduunka u keenay muxuu caalamka u keenay muxuu dadka ugu baaqayaa wuxuu ka cabiray tawxiid iyo akhlaaq wanaagsan waa marka akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsani ma aha mas'ala iska farci ama ah usuusha waaweyn iyo yani mabaadi'da waaweyn ee diintani ay salka ku haysa ayuu ka mid yahay dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsani qisada saddexaadi ee jecelahay insha Allah ta'ala iyadana inaynu ku darno ee tilmaamaysa meesha ay ka taagan tahay dacwadii nabigeena sallallahu alayhi wasallam iyo ummadii uu barbaarinay iyo mujtamacii uu dhisayay akhlaaqda meeshay ka joogeen iyo dacwadiisii sidii caanka ugu ahayd akhlaaqda أثر الصدحات أما أرنت الصدحاتي وحديث عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه وأرضاه وحوليه عبد الله بن عباس أبو ذر الغفاري مركي سوقا دي نبي سو بحديس سوقو ريركو كرش دح جوغا أيا وحا سوقا دي مقالة مكة وحا كسو ظاهري أو كسو بحي نين من نمشي أبو ذر مركز وحو درنين ولالكيا وحكيري اركب إلى هذا الوادي فاعلم لي علم هذا الرجل الذي يزعم أنه نبي وحات السمي سابرنيو وحاد آدم مكة ماشاتك وحادنا كنتا نينكا كسو بحي النبي نماذا شيغانيا نينكا وركيسا وحيقا كان وليبا شيغانيا إني السمادا وركو أغيي مادو حقا سرائي حقا اللي in war looga keeno ninka sheeganahaya maka ka soo baxay bal intaad maka tagtaniyo warkiisa ii soo ururi ka tag buu ku yiri
wasmac min qawlihi huma atini buuhi soo dhegayso wuxuu leeyahy yaan lagaaga warramin soo dhegayso markaad soo dhegaysatana ii imo buu yidhi warkiisa ugu soo celi abudarrin khifaari ninkii walaalkii ahaa waa tegey magaalada maka ayuu soo galay nebiga warkiisiibuu wax ka dhegaystay kadibna walaalkii abudar buu dib ugu noqday farriintiisi ugu gudbiyo markaasuu wuxuu ku yidhi ra'aytuhu ya'muru bimakaarimi alakhlaaq wa kalaaman maa huwa bishicr buu yidhi war ninkii waan soo arkay ninkii haddaan u tegey waxa uu dadka amrayo waa akhlaaqda wanaagsan haa farriinta laga qaadaya u fiirso yacni waxaan u tegay nin dadka wanaagga faraya xishoodka faraya runta faraya cadaaladda faraya dhaqan wanaagga faraya dulqaadka faraya yacni waxa weye hadal wanaagsan faraya xidhiidhinta qaraabada faraya runta faraya waxaan u tegay nin dadka wixii wanaagsanaa iyo akhlaaqdii wanaagsanee dadka ugu baaqaya hadalka uu akhrinahayeyna hadal gabay a ma ahayn haa qur-aanku ka wada hadal aan gabay ahayn ayuu ninkaasi meesha ku hayay meeshaasi waxa weeye gaalada xataa u timaadee warkiisa dhegaysata mabda' ay ka qaadayeen wuxuu ahaa ninkaasi akhlaaq wanaagsan buu adduunka dadka ugu baaqaya oo mujtamacaadka ugu baaqaya masaladaasi marka waxay ahayd innamaa buciftu liutamima saalix alakhlaaq nebi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qodob aad uga muuqduu ahaa qiyamka akhlaaqiga ah aad bay uga muuqatay dacwadiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalinkii la soo diray ilaa maalinkii tii ilaahay ku timid tabaaraka wa tacaala iyo kitaabkii iyo sunnadii uu la yimid intuba mabda'aasay aad ugu baaqayaan ummaddii uu dhisay iyo mujtamacii nebigu uu dhisay salawaatu rabbi wasalaamu calayhna waxaa la yidhaahdaa waa mujtamac mithaali ah oo aan taariikhda dib dambe u soo maraynin hortiina aan soo marin bay ahaayeen yacni dhaqan wanaaggooda akhlaaq wanaaggooda iyo muxuu ahaayey sida lagu bartay ayaguna iskula dhaqmi jireen khalqiga kaleetiyo adduweynaha kalena ay kula dhaqmi jireen waxay taariikhdu ay qortay oo sajishay oo aad u caja badan oo qasaskoodu la yaab leeyihiin ayuu ahaa arrintaasoo dhan waxay tilmaamaysaa walaalayaal in akhlaaqda wanaagsani iyo qiyamka akhlaaqigiihi ummaddani ayna ka maarmin jiritaankeeduna uu ku salaysan yahay kolba qiyaasta ay ka haysato akhlaaqda wanaagsan dacwadeeda iyo mabda'eedu inuu fidana waxay ku saabsan tahay kolba qiyamka akhlaaqiga waxay ka haysato nimankii la dhihi jiray qowmu luut oo nebiyullaahi luut loo diray calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam allah tabaaraka wa tacaala wuu baabi'iyey say dhulka korkiisa u deganaayeen unbaa habeen dhulka intay deganaayeen inta lala qaaday oo kor la geeyey ayaa la soo dabagediyoo la soo rogay kadibna intay dhexda ku soo direen baa dhagaxyaal lagu rusheeyoo lagu garaacay haddayba dhulka yimaadeenna waaba baaba'eenba nimankaa iyaga ah asbaabta loo baabi'iyey waxaa ka mid ahayd diin xumada iyo tawxiid xumada waxaa raacsanayd iyo shirkigiiyo gaalnimada waxaa u dheeraa waxay ahaayeen niman aad u akhlaaq xum niman dhaqan xun bay ahaayeen niman waxay ahaayeen raggu ay dumar iska dhigtaan niman waxay ahaayeen faaxishada iyo liwaadka yacni waxa weeyaan ee dhaqan ay u tahay bay ahaayeen arrintaasaana qur'aanku sababta sidaa loogu halaagay oo loogu baabi'iyey arrinta uu qur'aanku in badan u cuskado waa taa iyada ah nebigii ilaahay oy beeniyeen oy diideen warkiisii iyo xumaantaas iyada iyo akhlaaq xumada oo ay dhaqan ka dhigteen ummad baa marka loo baabi'iyey akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada loo baabi'iyey ummadihii ilaahay uu rogay oo adduunka dhaafiyeyna mid walba sabab baa loo cuskaday ama asbaab kulantay nimankaasi akhlaaq xumo iyo rusushiiay beeniyeen iyo diin la'aan baa ilaahay tabaaraka wa tacaala u halaago u baabi'iyey sunno ilaahay weeye tabaaraka wa tacaala in ummaddu marba hadday akhlaaqda ka dhex baxdo xayawaan iyo xooloo kaley noqonaysa akhlaaqdu waa shayga asturka ibni aadamka ilaalinaya karaamadiisi iyo sharafkiisi iyo wanaaggiisana yacni waxa way muujinaya wey hadduu akhlaaqdii ka dhex baxo oo uu noqdo sida xayawaanaadka yatahaarajuuna tahaaruja alxumur sida aakhiru zamaanka dadka ay qiyaamadu ku duldhici doonto nebigu markuu tilmaamaya sal alla alay wasalam waa dad intay akhlaaqdii oo dhan ka siibteen sida dameeraha bannaanka isku fuulahaya
oo dabanaanada isku eryanaya dadka noocaas oo kala abay qiyaamadu ku duldhici doontaa buu nabiga sallallahu alayhi wasallam waana inta ilaahay abuuray kuwa ugu shar badan waa akhlaaqdu marka walaalayaal bilowgeennii ka ummad islaam ahaan bilowgeenniina qayb muhiimay ka ahayd haddana sida imaamu maalik caleyh raxmatullaahi uu yidhi ummaddan awalkeedii wixii hagaajiyey unbaa aakhirkeedana hagaajin kara wixii awalkeedu ku hagaagay wixii ummadda bilowgeedii nebi maxamed iyo saxaabadiisii sal alay wasalam wixii ay ku hagaageen oo wax ku noqdeen oo ay ku dhismeen oo caalamka ku qabsadeen oo dad jira oo karaamo lahoo sharaf lahoo adduunka hoggaamiye ay ku noqdeen tii unbaa maantana ummaddani wax ku noqon kartaa haddii taa ay ka tagtana wax jira ma aha ummad dhallinyaradeedii iyo gabdhaheedii iyo wiilasheedii iyo da'yarteedii iyo odayaasheedii ay fasaadsan yihiin akhlaaqiyan ma ay mudna inay adduunka ay jirto waxay yidhaahdaan culimmada hadda ee aad uga faalloota reer galbeedka iyo dhaqankooda iyo xadaaradooda iyo teknolojiyadii horumarka ay gaadheen culimmada aad uga faalloota waxay sheegaan markii ilaahay sunankiisa la fiiriyo caadaduu ummadaha kula dhaqmi jiray marka dib loo akhriyo waxay yidhaahdaan xadaarada reer galbeedka waxa dumin doona oo sabab u noqon doona waa akhlaaq xumo intaynan dumin yacni kutladii ama isbahaysigii reer bariga ee ruushka iyo sofiyeetku hoggaaminayey intaynan burburin bay culimmadu waxay saadaalin jireen oo dhihi jireen waxaa burburin doonta ilxaadka iyo inkiraadda allah ay inkirsan yihiin iyo ilaahay tabaaraka wa tacaala ibni aadamka fidradiisii uu ku abuuray oy ka hor jeedaan sidii bay noqotay markay wax ka qoreen reer galbeedkana waxay leeyihiin waxa baabi'in doona magaalooyinkaa dhisan iyo warshadahaas iyo muxuu ahaayey horumarka iyo waxaasi waxa ka takhallusi doona waa akhlaaq xumada waa dhaqan xumada waa qaawanaanta waa fawaaxishta waa kadibka iyo beenta waa muxuu ahaayey ibni aadamkii iyo qiyamkiisii oo laga dhex siibtay taa iyada abaa sabab u noqon doonta in xagga alle lagaga yimaado tabaaraka wa tacaala oo cagta la mariyo oo la baabi'iyo waxaa aad nasiib xumo u ah oo wax aad looga naxa ah innagii muslimiinta ahayn wixii sidaa ahaabaa inala quruxsanaaday oo inala qumanaaday oo wixii sidaa ahaabaa waxaa inala noqday inayba sidan ku saxsan yihiin khaasatan dadkeennii da'yarta ahaa oo wiilashiiyo gabdhaha ahaa waxaana inugu rumoobay xadiidkii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu yidhi latattabicunna sanana man kaana qablakum waxaad raacraaci doontaan oo dabageli doontaan ummadihii idinka horreeyey jidadkii ay mareen haa xataa taako iyo dhudhundhudhun ayaad u dabageli doontaan in yar baad u raaci doontaan yacni meel kastooy mareen waad ka dabamari doontaan waxay sameeyeen waad samayn doontaan ilaa nebigu yidhahda sal alla alay wasalam xataa hadday abeesalugalay godkeeda galaan waad ka dabageli doontaan oo abeesalugalay godkeeda maxaa ku jira maxaase laga raadiyaa waa mugdi waana qarmuun waa mugdi waana qarmuun waana cidhiidhi god intaa isku darsaday maxaad uga dabageli kan ka dabagalay calashaani wax weeye un iska raac haa waa ilbaxnimo waa horumar waa kan waa la arkay ilaa nebigu yidhahdo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xataa mid iyaga ka mid ah hadduu hooyadii jidka bartamihiisa ku qabsado hooyadiisii dhashay hadduu jidhka bartamihiisa ku qabsado qaar idinka midaa la heli oo hooyooyinkood jidka dhexdiisa ku qabsada nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh warkaasi markuu sheegayo waa intuu yacni waxa weeye waxyigu degayo waa 1400 sano ka hor waa maantana waad la nooshihiinoo wax badan baynu arkaynaa dad maskaxdoodii iyo garaadkoodii iyo garashadoodii iyo fikirkoodii iyo qiyaastoodii iyo qiyamkoodii oo dhan ay noqotay maxaa reer galbeed sameeyaan maxaase caddaan lagu arkay maxaa muxuu ahaa reer yurub lagu arkay maxaa telefishinku sheegay maxaa joornaalladu qoreen
waxa uun muxuu ahaaye daba socda oo iska indhala-aan isaga taqliidinayo isaga raacaya masaa'ibta ina haysatay ka mid tahay. sidaas daraaddeed walaalayaal jiritaankeennu waa akhlaaqda markaan ka tagnana jiritaankeennu waa baaba'aya oo wax jira ma noqonayn. saas daraaddeed ayaa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh akhlaaqda wanaagsan oo aad iyo aad ummadda ugu baaqay. waxaa ka mid ah axaadiista ku soo aroortay masalada iyada xadiidka mucaad ibnu jabal axmed iyo tirmidi baa soo saaray. wuxuu nabigu yuri sal lla alay waslam ittaqi llaha xaydumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. mucaadow ilaahay ka baq, meel alle meeshaa joogtaba rabbigaa ka cabsoo iska ilaali. xumaantu hadday kaa dhacdo oo dembi kaa dhacana mid wanaagsan ka dabagee, dadkana akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadka akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. muslimkooda iyo gaalkooda dhaqanka wanaaji, beenta iska ilaali, khayaanada iska ilaali, xishood la-aanta iska ilaali, dabamaryada iska ilaali, ammaanada gudo. waxaad yacni waxa way akhlaaq wanaagsan dad kula dhaqan. u dabacsanow, ad adaygiyo qallafsanaanta iska daa. khalqiga ilaahay tabaaraka wa tacaala akhlaaq wanaagsan kula dhaqan oo waxaad ka soo qaadaa adigoo kale. sida nebigu yuri sal lla alay wasalam xadiidkii fi saxiixi muslim faman axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir waliya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'taa ilayh. ruuxii allah maalinta aakhara doonaya inuu naar ka fogeeyo jannana geliyo, geeridu ha u timaado isagoo rumaysan allah iyo maalinta aakharo. dadkana ha ula yimaado waxa uu jecel yahay inay ula yimaadaan. waxaad jeceshahay in lagugula dhaqmo dadka kula dhaqan. waxaadan jeclayn dadku inay kugula dhaqmaanna ha kula dhaqmin. dadku waa adoo kale. waxaadan naftaada la rabin dadka ka ilaali. khayaanada ka daa oo beenta ka daa oo laqdabada ka daa. waxaa ceeb weyn inagu ah haddaynu muslimiintiina khaasatan mujtamacan luuqadiisa aan ku hadlayo soomaalida ah. waxaa ceeb weyn inagu ah adduunka inaan kaga caanbaxno dad aan dhaqan lahayn, oon akhlaaq lahayn, oo beentooda iyo runtooda aan la kala garanaynin, oo laqdaba iyo dabamaryo ku caanbaxay, oo muxuu ahaaye gaaladii laftoodii ay la yaaban yihiin. guryihii iyo qoysaskii iyo qaab dhaqankii ilaa ay noqotayba inaan sabab u noqonno ummad badan inaan diinta ka erino. oo adiga diintaadi iyo dhaqankaad xambaarsan tahay waxaa lagu qaadan karaa wixii lagaa arko. haddii lagaa arko inaad tahay ruux mustaqiim ah oo ibni aadamka xuquuqdiisa ilaalinaya oo aan ku xadgudbaynin, oo meeshii lagu ogaa loogu soo hagaagayo, oon been garanaynin, oo khayaanada iska ilaalinaya, oo laqdaba aan aqoonin, waa lagu jeclaan. diintaadana waa la jeclaan, dhaqankaagaa la jeclaanaya. laakiin markaad been sheegto ood been kula dhaqanto, diintaad sheeganaysana waa been baa lagu leeyahay. in badan oo caalamul islaami ka mida oo muslimiinta maanta ku nooli ay malaayiin yihiin, diinta waxay ku qaateen wuxuu ahaa dadkii tegay ee u tegay ee muslimiinta ahaa baa waxay ka run sheegeen diintay sheeganayeen. ganacsato adduunka ku kala baahay, risiq xalaala raadinaya, dadkii ay u tageen baa waxay ula tageen dhaqan wanaagsan. way u naxariisteen, way xidhiidhiyeen, run bay kula dhaqmeen, ballantii bay fuliyeen, khayaanaday iska ilaaliyeen, cadaalad bay ku arkeen. markay dhaqankan arkeen ayayba dadkii diinta ilaahay waxay u soo galeen afwaajan. indunuusiya iyo filibiin iyo bangaladesh iyo dhul fara badan oo muslimiintu maanta ugu badan yihiin, in badanoo ka mida ama qaybo ka mida waxay islaamku ku gaadhay ganacsatada akhlaaqda wanaagsan muujisay. maantase waxaad mooddaa in ay tahay islaamkii in looga cararo oo diintii looga cararo dadkeeda waxa ka muuqda in badan oo ka mida. akhlaaqda walaalayaal aan hagaajinno oo dhaqanka aan hagaajinno, oo innaga gaar ahaan ummaddeenna soomaaliyeed. warnimo yahu waad baktinayaa haddaad dhimanayso dhareerkaa layska duwa bay soomaalidu yidhahdaan. haddaad dhimanayso dhareerkaa layska duwa.
وان بختي أنا بختي الله معونه بمعنى وحوي ظروف إن هيستا إن أي كانته إن الوحي دقن إيا وناق أها إيا أخلاق دي الدين تأن كبحناي أما أي نكو عيارنو وأرن رنتي مصيبة وين أوي وحكم إذا أحاديث معناها كوسو أرت النبي قلنا صلوات ربي وسلام عليه حديث كالطبراني أصوصار من حديث أسامة بن شريك وصحيحة أحب عباد الله إلى الله أحسنهم خلقا إلهي أدومدي سكو وقتش عليه وكو أخلاق ونكس حديث كالتي أحمد يا أبو داود يصوصار من حديث أبي هريرة نبي قول صلى الله عليه وسلم أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم أخلاقا مؤمنين تا حق إيمانك كوا أقول ما يسكترن كوا أقول ما يسترنام بدن دنك إيمانك وكوا أقول أخلاق ونكسوا حديث كاسيوح تلبامية مبدأ أخلاق ذو وإيمانك قيب كمدا إيمانك أساس كي دين تا قيب كمدا وحوي أخلاق ذو ونكسوا وحكى له النبي جانا كسوا صلى الله عليه وسلم حديث كصحيح الكوي من الإمام الترمذي وحنوش البخاري ورينيو من حديث عبد الله بن عمرو بن عاص والنبي صلى الله عليه وسلم إن من أحبكم إلي أحسنكم أخلاقا أنو ضد كان إذن كنت عليه إيه حقا يقال له قلت عيل بدنيا وقلق عيل بدناي وكو إذن كو أخلاق في عنوه حديث كجابر الترمذي سيدوك له إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا ضد كان قلت عليه ما ننت قيامتنا بوس أهان إيا بدرجة أهان يقول دوان شبدا وكو إذن كو أخلاق في عنبو النبي صلى الله عليه وسلم dadka ugu nacbahay dadka maalinta qiyaamadana boos ahaan iigu fogaansho badan waa kuwiina akhlaaqda xun athartharuun almutafayiquun dadka hadalka badan ee iskibriya ee isla weyn ee muxuu ahaay dadka noocaas akhlaaqda xun dadkaas yaan ugu nacbahay dadka nabiga sallallahu alayhi wasallam xadiistaas waxay tilmaamaysaa akhlaaqdu waa jiritaankeenna hagaageeniyo wanaageenana waa akhlaaq xasadkoon ka fogaano furqadoon ka fogaano isnacaybkoon ka fogaano qabyaaladoon ka fogaano isximinta la isximinayo laga fogaado la isjeclaado dadka la qadariyo ummadda aad la nooshiin iyo dadka aad u tagteen oo dhaqan wanaagsan tustaan oo wanaaga idinka qaato qiyamka akhlaaqiga guriyihiina ay ka muuqato kasabkiina iyo shaqaysigiina ay ka muuqato dhaqankiina iyo muxuu ahay muaamaladiina ay ka muuqato taasi waxa weeye waa midda adduunkana ay dantu inoogu jirto aakhirana ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala wax weyn aan kaga gaadhin waxaa nabiga xadiisiisa ka mid ah sallallahu alayhi wasallam xadiidka tirmidhi uu soo saaray min xadiid abi darda wuxuu nabigu sallallahu alayhi wasallam ma min shay'in yudacu fi al-mizan athqal min husn al-khuluq shay miisaanka aakhira la saaro oo ka culus ma jiro akhlaaqda wanaagsan wa inna saahiba husn al-khuluq يعني الروح أخلاق ذا وناكسنا لا يبلغ به درجة صاحب الصوم والصلاة أخلاق ذي سا وناكسن وحو كو قاري دونا درجة ذا روح الصومن تكنا يأو قارو هبينكي وصوم واتاقين وصلاة بو تاقين ما ننتينا وصومين درجة ذا كاسي قارو أيا وحا قاري الروح أخلاق ذا وناكسن أخلاق ذي سا وناكسن بونكو قاري تدك وحا أقبضا jannada geliyo muxuu yahay baa nabiga sallallahu alayhi wasallam maxaa u badan oo dadka jannada geeyay nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam taqwa allahi wa husnul khuluq alla ka cabsi iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan baa u badan waxa jannada dadka geeyay maxaa u badan oo dadka naarta geeyay baa leeyahay nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam alfamu wal farj xubinka taranka oo aadan ilaalinin zinada iyo faaxishada aadan ka ilaalinin iyo afka iyo carabka oodan ilaalinin oo aadan ka ilaalinin beenta iyo dhaqan xumada iyo hadal xumada iyo fuxshiga labadaas u badan oo dadka naarta geeyo al ajwafan carabka iyo afka iyo xubinka taranka naarta dadka u badiya jannadana waxa ugu badan ee sabab u noqday dadka geeyo waxa weeye waa akhlaaqda wanaagsan iyo alla ka cabsiga sidaas nabigeenu yiri sallallahu alayhi wasallam waxa nabiga sallallahu alayhi wasallam uu yiri أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا وحارود ما نقاضيا قري كويا لجنة دولات كذا جنة أرضا كذا أما دولات كذا عدي كتكتا ضد إيا مرنك إساقتكت حتى حق بحال هذا ساقو قرلي
oo xaq leh oo doodan ku xaq leh xataa hadduu isaga tago guri jannada duleedkeeda ku yaalla ayaan u damaana qaadayaa buu nabigu sallallahu alayhi wasallam wa bi baytin fi wasati aljanna liman taraka alkadhiba wa in kana maazixan guri ku yaalla jannada bartamaheeda iyo dhexdeeda ayaan u damaana qaadayaa ruuxii beenta ka taga kaftan baa ka ahaatee xataa hadduu kaftamayo beenta iska daaya kaana jannada dhexdeeda guri ku yaallaan u damaana qaadayaa buu nabigu sallallahu alayhi wasallam waxa uu rasuulku yidhi sallallahu alayhi wasallam wa bi baytin fi a'la aljanna liman xasuna khuluquhu jannada meesha ugu sarraysa guri ku yaalla ayaan u damaana qaadayaa ruuxii akhlaaqdiisu wanaagsanaato akhlaaqda wanaagsan guryaha jannada ugu sarreeyaa lagu helaa akhlaaqda wanaagsan ummaddu waa ku dhisantaa akhlaaqda xunna ummaddu waa ku baaba'daa waana midda ina halaagtay ina baabi'isay dulmiga iyo cadaalad darrada iyo xadgudubka iyo beenta iyo khiyaanada iyo yacni isku xadgudubka waxaasi waa wixii dhulkeennii gubay waa waxa idin qixiyey ee adduunka darafkiisa iyo fiiddiisa idin geeyey waa waxa gaala idin baahiyey waa waxa qurba idin geliyey idinkiiyo ilmihiinna iyo noloshiinna halkaa geeyey dhaqan xumay ahayd dhaqan xumadii baa markaasi waxay noqotay wax midhaheedii iyo cuquubadii ka dhalatay aynu goosannay waxaase nasiib xumo ah iyadii uun haddana qurbaha in la sii wado oo in wax la sii siyaadiyo oo lagu sii fogaado mooye aan haba yaraatee lagaba soo noqonin waa nasiib xumo inteeda la eg wey walaalayaal ilaahay aan ka baqno tabaaraka wa tacaala oo akhlaaqda wanaagsan aan ku dadaalno oo innaguna aan iskula dhaqanno akhlaaqda wanaagsan ummadaha aan la noolnahayna dhaqan wanaagsan aan tusno oo dhaqankii diinta ah qur'aanka rabbi iyo sunnada nebiga sallallahu alayhi wasallam ee nebiga akhlaaqdiisa ahaan jirtay kaana khuluquhu alqur'aan caaisha radiyallahu canha nebiga akhlaaqdiisii marka la weydiiyey waxay tidhi akhlaaqda nebigu qur'aankay ahayd qur'aanka iyo sunnada markaynu ka run sheegno qaab dhaqanka inoo qeexeen aynu qaadanno shaki waxaan ku jirin inaan innaguna liibaanayno ummadduna hagaagayso culaysyo fara badan oo ina haystana ay fududaanayaan gaaladan maanta aynu daba joognayn waxaan moodaynana ina iyagu ina soo aadi doonaan oo inaga daba imaan doonaan oo ay akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna diinteenna ku qaadan doonaan oo iyaguna liibaani doonaan ayaan shaki ku jirin laakiin waa markaan inagu ishagaajinno sidaasayna ahaayeen jiilkii hore waxaa hagaajiyey iyo qodobada waaweyn ee ilaahay sabab uga dhigay inay adduunka qabsadaani dhaqankooda iyo akhlaaqdooda wanaagsan baa ka mid ahaa innagana maanta in ciziga iyo sharafta iyo karaamadu soo noqoto qaybaheeda ugu muhiimsan waxaa ka mid a inay akhlaaqdu soo noqoto qiyamku inay soo noqdaan xishoodku inuu soo noqdo xijaabku inuu soo noqdo dumarku inay yacni wax weeyaan muxuu ahaaye ilaahay tabaaraka wa tacaala jidka ugu talagalay qaadaan ragga iyo dhallinyaradu inay akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsan ee qiyamka ilaaliyaan ummad akhlaaq leh inay jirto istaahishaa ummad akhlaaqda ka tagtayna inay jirto ma istaahisho jiritaan ilaahay maqaayistiisa iyo mawaasiintiisa wakhti bay leedahay waxay dhisto iyo xadaaraday dhistana wax baaqi sii ahaanaya ma aha maxaa yeelay wixii baabi'in lahaa bay xambaarsan tahay wixii tirtiri lahaa ayay xambaarsan tahay sidaas daraaddeed salaaxeenna iyo hagaaggeenna wuxuu ku jiraa bisalaaxi akhlaaqina fasaadkeenna iyo dhibaatadeennuna waxay ku jirtaa bifasaadi akhlaaqina akhlaaqdeennu inay fasaado ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu akhlaaqda inoo hagaajiyo sida nebigeennuba salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u dhihi jiray ilaahayow sidaad abuurkayga u hagaajisay akhlaaqdeeda u hagaaji ilaahu akhlaaqdeenna hagaaji oo rabbiyow tabaaraka wa tacaala wanaagga iyo khayrka qalbiganaga jeclaysii oo akhlaaqda wanaagsan ilaahu nooga dhig qurux iyo wanaag nooga dhig sida nebigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yacni waxa weeyaan akhlaaqda wanaagsan iyo tuulu samtiga wax ka wanaagsan oo laysku qurxiyo ma jirto labis la qaato iyo wax laysku qurxiyo iyo wax yacni waxa weeyaan ruuxu uu sidiisaba labisto waxa ugu qurux badan akhlaaq wanaagsan iyo xusnu samti aamus iyo afgaabni iyo hadal badni la'aan iyo is-uruurin iyo ruuxa oo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan yeesha wax lagu labisto oo ka qurux badan
ما جرتو النبي محمد صلوات ربي وسلام عليه. هذا وبالله التوفيق، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤاشا وحوية روحا دين تله dhalinyarada haddana muxuu ahaayey dhaqan ka dhiganaya inuu ummadda wixii culimo ahaa diinta u xambaarsanaa inuu wax ka sheego ama dhaqan uu ka dhigto. ruuxaasi xaalkiisu muxuu yahay? masaladaasi dhowr goorna waa ka hadlay, culimaduna waa ka hadleen, nusuustuna meel adag bay saartay. shaki wuxuusan ku jirin sideedaba ruuxa muslimka ah inuu noqdo ruux af xun oo caytama oo muxuu ahaayey badii'u lisaan ah, waa calaamad ku tusaysa diin xumo ku tusaysa waay. xataa iska dhaafe muslim caadi ah, xataa iska dhaaf gaalada in la caayo oo afxumo lagula kaco. nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh kamaa fii saxiixi albukhaari waxaa u timid niman gaalaa baa u yimid, markaasaa waxay ku yidhaahdeen assaamu calayka, yacni waxay u salaameen salaan xun bay salaameen. caaisha oo maqlaysay oo meesha joogtay baa waxay tidhi wacalaykum assaamu wallacnatu bay tidhi, idinka korkiinna lacnad iyo saam ha ahaado, waa geeridee. markaasaa nabigu wuxuu yidhi sal lla alay slam caaishay u kaadi buuhi, caaishoy u kaadi, maxaa yeelay ilaahay tabaaraka wa tacaala ma jecla faaxishka mutafaxishka, ma jecla ruux af xun ama afxumo iska raaraadiya oo caytamo alla ma uu jeclee, u kaadi buuhi. lacnadan iyo waxanaad ku tuuraysa ka daa buuhi. markaasay ti rasuul ilaahayow waxay ku dhaheen soomaada maqlaynin. markaasaa wuxuu yidhi oo adigu soomaada maqlaynin waxaan ugu jawaabay. marka wax weeyaan gaaladii nebiga ku tidhi assaamu calaykum, nebigu sal lla alay wasalam caaisha waa u diiday inay afxumo kula kacdo. haddii gaalo loo diidan yahay in afxumo lagula kaco, muslimka caadiga waa ka sii xaqiisu waa ka weye. muslimiinta markii la yidhaahdana dadka ugu xaqnimo badan waa dadka culimada ah oo allah tabaaraka wa tacaala uu tilmaamay innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. ummaddana u ah yacni astaanta jiritaankeediiyo hanuunkeedu waa culimadeeda wey. sida xadiidkii fii saxiixi albukhaari uu tilmaamayo min xadiidi cabdillaahi bni camr bni caas, ummaddan intay culimadeedu jirto oo culimadeeda ay wax weydiinayso oo ay ku xidhan tahay, ummaddaasi waa jiraysaa. markay culimadeedu dhammaato oo booskii culimmada kuwa aan aqoon lahayn ay galaan oo culimo la moodo oo wax la weydiiyo oy jawaabaan, oo yagiina waa lumeen, ummaddiina waa luntay, waa halaageen, ummaddiina waa halaagsameen. yacni waxay tilmaamaysaa ramsiga iyo astaanta jiritaanka ummaddu waa culimadeeda. culimmada marka la duro oo wax laga sheego oo la dhaleeceeyo oo la aflagaadeeyo oo ceebahooda la dabagalo, hadda markaasi waxa weeyaan shaki wuxuusan ku jirin ruuxaasi inuu yahay ruux munxarif ah. cabdullaahi ibnu mubaarak raximahullahu tacaala wuxuu dhihi jiray yacni waxa weeyaan ruuxii culimmada wax ka sheegaayey faqad istakhafa diinahu, diintiisii waa fududaystay waa, yacni ruux diintiisii u dhammaatay waa. yacni ruuxii diintii faqad dahaba diinuhu waa, diintiisii waa tagtay ruux culimmada fududaysanaya haddaad aragto. culimmadu ixtiraam bay leeyihin, bal ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid a sida xadiidka nabiga ku yimi sal lla alay wasalam in aad weynayso ruuxa muslimka ah mu'minkaa ee ilaahay diintiisa ku ciroobay, da'daasuu ku gaadhay isagoo muslim ah, ixtiraamkiisa iyo qadarintiisu waa ilaahay weynayntiisa waa. ruuxa labaadi waa caalimka kitaabka ilaahay xambaarsan, sunnada nebiga xambaarsan ee haddana ku dhaqmaya, ruuxaasina weynayntiisu waa ilaahay weynayntiisa. xadiidkaa waxaa laga fahmayaa ruuxaasi inaad meel kaga dhacdo, meel kaga dhiciddaasi waa arrin halisteeda la waa. sidaas daraaddeed culimmada waa in la qadariyo, fududaadka lagu fududaanayana waa in la iska ilaaliyo. waa madhab ka soo jeeda yacni waxa way khawaarijta ka soo jeeda waa.
khawaarijta waxaa ka mid ahaa dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii iyo sifaadkooda ka mid ahaa in culimmadii saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo raggii nebi maxamed wax soo baray intay fududaystaan oo iyagu iscajabiyaan oo isla weynaadaan inay culimmadaa marka wax saxaabadii inay dhiiggooda bannaystaan oo ay wax ka sheegooda bannaystaan yacni waxa weeye waa dhaqan khawaarijta ka soo jeeda wa da'yarta muslimiinta waxaan u sheegi lahaa yaan laydin luminin meeshaana yaan laydin gelinin marka culimmadiinna laydinku diro shaki wuxuusan ku jirin ninka culimmadaadii kugu diray iyo ninkii wax garanayay wax ujeeddadiisu waxa weeyaan inuu jaahil kugu xidho waay jaahilna siduu ibnuqayim uu sheegayo waxa weeyaan nin jaahil wax mooday waa nin isagoo indhala nin kaloo indhala usha u dhiibtay waay mid indhala haddaad tidhaahdo hoo i hoggaami yacni waxa weeye waa khatarteeday leedahay meel fiican ku geyn maayo culimmada ha la ixtiraamo dadka culimmada wax ka sheegaya dacninaya ceebahooda uruurinayana waxaan indhihi lahaa laga fogaado ha loo naseexeeyo ha la waaniyo shaydaan baa qaatay naf iyo shaydaan iyo kuwa aan yacni waxa weeye khaldan baa lumiyey waxaa la doonayaa in loo naseexeeyo ruux muslim oo lunsan waay haddii la kari waayana in laga fogaado musiibada haysata ayna adigana wax kaa soo gaadhayna laga durkaa loo baahanya wax ka dhagaysigiisa wax ka maqalkiisa la fadhiisigiisa waa ruux ibtilaysan oo fidnaysan waay ka noocaas oo kalea marka in laga durkaa la doonaya waxaan aad uga xumahay beentu waagii hore iyo wax ka sheega iyo dalaalku waagii hore waxay ku ekaan jirtay nin meel wax ku qoray oo waraaq meel taalla ama buug meel yaalla ama kitaab wax ku qoray ama ma ahee nin 2 ruux 3 ruux iyo dadkooban wax u sheegay laakiin maanta tiknolojiyada in loo isticmaalo oo websaydyada loo isticmaalo oo internetka loo isticmaalo oo telefishinada loo isticmaalo oo joornaalada ay malaayiintu akhrinayaan loo isticmaalo in mabaadi'da diinta lagu tunto oo culimmadii la dhacniyo oo shaqo laga dhigtaay waa musiibo weyn laakiin waxaad ku talagelaysaa ninka meeshaa shaqo ka dhigtayow in alla inta malaayiinta adduunka ka akhrinaysa ee been abuuradka iyo dacniga iyo duridda iyo wax ka sheegidda akhrinaysa ee ku saamoobaysaay ismigeeda iyo dembigeeda inaad xambaari doonto middaa iyadaa ku talagal ilaahayna aad hortegi doonto wabillahi tawfiiq su-aashu waxa weeye waxaan ogsoonnahay inay runtu akhlaaqda wanaagsan ka mid tahay beentuna akhlaaqda xunxun ka mid tahay been la sheego dacwo ma noqon kartaa jawaabtu waxa weeye beentu sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam alkadibu yahdii ila alfujuur wa ina alfujuura yahdii ila annaar walaa yazaalu alrajulu yakdib wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda allahi kadaaba beentu ruuxa waxay u jiidaa fujuur iyo dunuub waaweyn dunuubtaa waaweyn iyo fujuurkaasina naar buu ruuxa u jiidaa ruuxuna inuu been sheegayo ka zuuli maayo beentana ku dadaalayo ilaa ilaahay agtiisa looga qoro inuu yahay been badane kadaab inuu yahay baa ilaahay agtiisa loo sajilaya oo loo qoraya marka beentu ma bannaana asal ahaan ma bannaana mawaadic dhowraa jirta oo shareecadu limaslaxa ay u bannaysay oo ay ka mid tahay markii dadku aad dad heshiisiinayso oo 2 ruux oo muslim oo isku dhacay ayaad u kala dabqaadaysaayood isu keenaysaayood heshiisiinaysaa been baad ka maarmi weyday inaad sheegto si aad isugu keento waa bannaan tahay qodobka labaadi dagaal baad ku jirtaa xarbi iyo dagaal baad ku jirtaa alxarbu khudca inaad gaalkaad la dagaalamayso aad khadeecdo ood khudca kula dhaqanto si aad uga adkaatood u disho ama aad yacni waxa uga qaalib noqoto ayadana waa masale kaleoo meeshaa iyada ah meelahay ku bannaan tahay ka mid ta qodobka saddexaadna waxa weeye markii guryaha lagu islaaxinayo oo ninku inuu reerkiisa hadduu ka maarmi waayo
oo gurigii inuu dumo uu ka yaabo inuu been sheego haddii ay muxuuha gurigu ku sii jirayo sidoo kaleeto haweentu hadday ka yaabto xadiidka riwaayadiisa kale alfaadiisa qaar ka mid ah hadday ka yaabto inuu gurigii dumo khatar galo inay markaasi ay been isticmaali karto si gurigii ay ugu badbaadiso taa iyadaa wax weeyaan waxay ka mid tahay meelaha iyo mawaadicda la soo reebay laakiin inaad been ka dhigato dacwo ka dhigato oo dacwo yacni been ku salaysan aad tidhahda dacwo midho dhalinaysa wey kullu maa buniya calaa faasid fa huwa faasid yacni hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho dacwo been ku salaysanna asaaskeedii baa fasaadsan waxa laga sugaya maxay tahay marka ma dad beenalayaala inay soo saartaa laga sugaya marka beentu asalkeeda iyo faraceeduba ma bannaana ilaahay waa fogeeyey tabaaraka wa tacaala iyadiyo dadkeedaba waana khaslo lala yimaado kuwa ugu liitay ka mid tahay xaaladahaasi shareecadu soo reebtay ee dhowrka waxaan ka ahayn beenta waa in laga fogaado wabillahi tawfiiq su-aashu waxay tahay beenta gaalada lagula dhaqmayo ma bannaan tahay in gaalo lagula dhaqmo been oo been loo sheego jawaabtu waxa weeye gaal iyo muslim toona inaad been kula mucaamalooto ma bannaana xaaladihii aan soo tilmaannay waxaan ka ahayn ha noqoto kasabkaaga ha noqoto gurigaaga ha noqoto xamaalkaaga khayaanada iyo beenta iyo akhlaaqda xun iyo dhaqan xumadu ma bannaana gaal in lagula dhaqmo mana bannaana in aadamaha ama cid kale in lagula dhaqmaayo ma ay bannaana maxaa yeelay beentu waa shay si ahaanteeda alla u xarrimay haddii alla xarrimayna gaal iyo muslim toona inaad kula dhaqanto ma ay bannaana qaab dhaqankeenna markaan meelahaa tagnay in badanoo innaga inaga mida dad yaroo ilaahay u naxariistay mooye nolosheennan beenta oon ku salaysan masaa'ibtayna haysatay ka mid taha gaaladiioo been loo sheegayo ilaa aan ku caanbaxnay ninkii iyo xaaskiisii isqabay waxay leeyihiin isma qabno separation haa isma qabno waa isku xanaaqsannahay waa kala maqannahay waxoogaa yaroo calafaa lagu qaadanayaa gaaladii baa loo tegayaa hooyadiibuu wuxuu leeyahay waa xaaskaygii buu ku keenayaa hooyadii ayuu wuxuu leeyahay waa xaaskaygii walaashiibuu wuxuu leeyahay waa xaaskaygii shaqadii buusan ka run sheegaynin gurigii buusan ka run sheegaynin dukumentigii buusan ka run sheegaynin isagoo dhan waa been meermeersan waay beenta noocaasoo kale ah daruuro keenaysana ayna jirin cudurdaar sharcigoo kallifayana uusan jirin waxyaalaha waayahan dambe dhaqanka inoo noqday bay ka mid tahay astaanta laynugu bartay bayna ka mid tahay waxyaalaha ina halaagaya ee carruurtii u baaba'day carruurtii ay duurka u gashay guryihii deganaansha la'aan looga la'yahay ninkii iyo reerkii ay qoorta iskula jiraan xasilloonidii looga qaaday innagii oo dhan barakadii iyo wanaaggii inaga qaaday waxyaalahaas wey waxaad ogaadaa salafku waxay dhihi jireen ridwaanullaahi calayhim markaan ilaahay caasiyo waxaan ka gartaa buu yidhi dembiga aan galay markaba waxaan raadkiisa ka helaa faraskayga iyo xaaskaygay dhihi jireen faraskii ii edebsanaaye ii hagaagsanaa laad iyo haraati buu igu bilaabi buuhi islaantii iyo gurigii ii fiicnaana maalinta dambe waata wayba soo giirato waa igu soo jeesatay buuhi sababtuna waxa weeye anaa garane waa dembi aan galay buuhi sababtiisa waxaanaad arkaysaan oo dhan iyo nataa'ijtan iyo midhahan kharriban iyo muxuu ahaaye waxyaalahan aan inoo muuqdiyo madaahirtani asbaab bay leedahay ilaahay ha laga yaabo tabaaraka wa tacaala walaalayaal nolosheenna aan dib ugu noqonno wax yaroo calaf ah iyo wax yaroo raashiin ah iyo wax yaroo lacag ah
yacni karaamadaadiiyo sharafkaaga lama siisto adduunyao dhan hadday isu timaaddo oo kulli waxa yaalloo dhan gacanta lagaa geliyo wax qiimo weyn lama aha